calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warar degdeg ah gool iyo gobnimo taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Banaadir Saadaq John oo gabi ahaan bahor istaagay joojiyay kulankii baarlamaanka federaalka Soomaaliya isla markaasina la doonayay dalka in qalalaase lagu geliyo boob lagu sameeyo muddo koror si aan sharci ahayn waa markii ugu horeysay oo taliya Saadaq dhig isku yeelay adna u badbaadiyay dowladnimada iyo umada Soomaaliyeed kadib markii uu Saadaq John joojiyay kulankaasi ayaa gabi ahaan bixilkii laga qaaday taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa goor dhaweyd xilka ka qaaday taliyaha booliska gobolka Banaadir wuxuuna xilkaasi u magacaabay Eki Shabaab Faarax Qaroole waxaa xilka taliyaha booliska gobolka Banaadir loo magacaabay gaashaan la dhexe Farxaan Maxamed Aadan Farxaan Qaroole oo hore u ahaa nin ka soo goostay Shabaab isla markaasina hoggaaminayay ciidamada Harmacad ayaa iminka loo wareejiyay gaashaan la sare waxaana booskii oo kala baxay Saadaq John oo gabi ahaanba joojiyay Saadaq John oo soo hadlay ayaa waxa uu yiri taliyaha booliska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John ayaa goor dhaweyd shaaciyay in taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed uu joojiyay kulankii maanta ee baarlamaanka Soomaaliya kaasi oo qorshuhu ahaa in loogu doodo mooshin ku aadan doorashooyinka qaranka 2022 Saadaq John ayaa sheegay in booliska Soomaaliyeed uu waajib qaranka saaran yahay nabadgelyada guud iyo xasiloonida magaalada Muqdisho qof walbana la doonayo inuu nabad dareemo taliyaha oo si toos u soo fadhiistay muuqaal baahiyaasha magaalada Muqdisho ayaa yiri taliyaha booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa sababta ugu weyn ee loo joojiyay kulankaasi baarlamaanka ku sheegay si looga hortago in dalka la geliyo fawdo iyo qalalaasa siyaasadeed isla markaasina madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday taasi oo damacsanaa John ayaa ka hor istaagay baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa maanta hakinay kulankii ay lahaayeen waxaana u hakinay oo loo baahan yahay wax boob ahay oo la boobayo in aysan dhicin isfaham siyaasadeedna la gaaro ayuu yiri taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir sidoo kale wuxuu tilmaamay in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya loogu baahan yahay inay aadaan deegaanadoodii iyo doorashooyin maadaama uu ka dhammaaday muddo xileedkoodii aanan la rabin aysan macquul ahayn in ay boob sameeyaan taasi kama yeelin ayuu yiri baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa leeyahay 4 sano ayaa joogteen 4 sanana waa idinka dhammaatay waa la idin soo doortay ee doorasho dib ugu laabta ayuu sii raaciyay Saadaq John waxaa kale oo xusay oo khudbadiisii ka mid ahayd in aysan ogolayn in la sameeyo muddo koror si dalkana uu horseedayo dib u dhac hor leh iyo in dib loogu laabto dagaal sokeeye 15 bilood oo la kororsado oo dib noo dhigtay 15 sano ma doonayno waxaa loo baahan yahay in la qaato mas-uuliyad wadareed ayuu mar kale sii raaciyay Saadaq John ugu dambeyntii wuxuu fariin u diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble isaga oo ka dalbaday inuu qaato door ku aadan doorashooyinka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan ka codsanayaa ama u sheegayaa waddanka mas-uuliyaddiisa inuu qaato dadka isdiidan wax kala xoogaya ha ku celiyo teendhada ayaa furan shirka ayaa furan nabadda ayaa furan ha lagu laabto ha lagu soo kala goosto ayuu yiri taliyaha si kastaba go'aankani ayaa ku soo aadaya iyadoo oo laga baqayay in baarlamaanka uu ku dhawaaqo muddo koror si loo sameeyo madaxweynaha iyo hay'adaha kale ee kala duwan si kastaba ha ahaatee markii khudbaddaasi uu soo jeediyay kadib farmaajo ayaa amray taliyaha booliiska guud in uu gabi ahaanba xilka ka qaado taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa goor dhaweyd xilka qaadis ku sameeyay taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John oo wax yar ka hor shaaciyay inuu joojiyay kulankii maanta ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wareegta ka soo baxday xafiiska taliye Xijaar ayaa lagu sheegay in xilka taliyaha ciidamada booliiska gobolka Banaadir loo magacaabay Farxaan Maxamed Aadan Qaroole kaas oo loo dilacsiiyay gaashaan la sare Farxaan ayaa hore u ahaa Shabaab nin ka soo goostay waxa uuna hoggaaminayay Harmacad Farxaan ayaa hore u ahaa taliyaha ciidamada sida gaarka u tababaranaya Harmacad ee ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed xilka qaadista Saadaq John ayaa timid kadib saacad uun markii uu shaaciyay in booliska Soomaaliyeed gaar ahaan kan gobolka Banaadir uu joojiyay gabi ahaan kulankii baarlamaanka oo qorshuhu ahaa in looga doodo mooshin ku aadan muranka haraya doorashooyinka islamarkaasina loogu talagalay dalka inuu dagaal sokeeyo galo arrintan ayaa ugu sii daraysa xaaladda cakiran ee uu haatan ku jiro dalka gaar ahaan dhaqdhaqaaqa xoogan ee ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si kastaba ha ahaatee waa markii ugu horeysay oo wax wanaagsan sameeyay Saadaq John oo hore u ahaa dambiile isla markaasina farmaajo wax badan u sameeyay laakiin maanta waxa uu badbaadiyay shacabka Soomaaliyeed qaranka Soomaaliyeed baarlamaankii ayuu hor istaagay waxa uu yiri ma yeelayno in dalka dib loo celiyo kadib markii arrintaas uu sameeyay farmaajo ayaa soo amray taliyaha guud
ee booliska Soomaaliya xilkii ayaa laga qaaday iminka ninkii harmacad watay ayaa loo dhiibay gobolka Banaadir ninkii shabaab hore ugu soo goostay ayaa awooddaasi gaashaan la sare laga dhigay xaalka sida uu noqonaya magaalada Muqdisho aad ayay u kacsan tahay ciidamadii Saadiq John ayaa waxa la leeyahay meel ay ku aruursan yihiin isla markaasina waxa ay sugayaan in uu mar kaliya amar siiyo waa ay ka xun yihiin xilka laga qaaday Saadiq John si kastaba ha ahaatee xaaladda magaalada Muqdisho ayaa washwash ah fadlan nala joog wararka teelteel ayay noqonayaan fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya fariimo culus ee farmaajo ku socday iyo bayaanka UN ka midowga Yurub midowga Afrika IGAD madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo oo si xun loo soo canaantay isla markaasina runta loo sheegay beesha caalamka ayaa fariimo culus u dirtay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo bishii labaad ku dhammaystay kursiga isaga oo aan sharciyad u haysan bayaanka ay si wadajir ah u soo saareen qaramada midoobay midowga Afrika midowga Yurub iyo urur goboleedka IGAD ayaa waxaa ku dhex jiray fariimo si toos ay ugu socday Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo ku saabsan khilaafka ka taagan doorashada iyo qalalaasaha siyaasadeed ee ka dhashay dalka fariimaha ku dhex jiray ayaa kala ah kow in Soomaaliya ay tahay dal xor ah oo la dhowrayo qarannimadiisa balse qalalaasa kasta oo ka dhaca oo halis gelinayo amniga iyo xasiloonida dunida xusuusin in Soomaaliya ay joogaan sharciyad ka haystaan golaha amniga qaramada midoobay isla markaasina ay sharciyad u haystaan laba inuu halis ku jiro horumarkii dowladihii hore ee Soomaaliya gaareen siiba in xukunkiisi nabad ahi loogu kala wareegay fariin ku wajahan farmaajo saddex in la qabto doorashooyin xor iyo xalaal ahay isla markaasina aan la aqbali karin doorasho hal dhinac ahi ama muddo kordhin hay-adaha dowladda ee waqtigeedu dhammaaday afar iyo in dib loogu noqdo wada hadalkii u socday madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada si xal looga gaaro khilaafka doorashooyinka dalka qoraalka qaramada midoobay midowga Yurub midowga Afrika iyo IGAD waxaa ka mid ahaa waxaan ugu baaqaynaa hoggaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya inay sii anba qaadaan horumarka laga sameeyey dowlad dhiska siyaasadda loo dhan yahay doorashooyinka si nabad ahay xukunka isugu wareejiyaan gaar ahaan ay maanta gaarsiiyaan isbeddel muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed ee doorasho ku dhacda si nabad xor cadaalad iyo kalsooni leedahay bayaankan ugu dambeeyay ayaa ku kooban qaramada midoobay iyo urur goboleedyada waaweyn ee saameynta u leh arrimaha Soomaaliya oo kala ah midowga Yurub midowga Afrika iyo IGAD si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ayaa waxaa soo gaaraya fariimo culculus oo hanjabaad iyo digniin isla socda ahi dhinaca kale xog culus lafta gareen oo fulinaya amarkii farmaajo dibna ugu laabtay baydhabo isla markaasina waxa uu doonayaa madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo in shirka tendada afisyone oo sii daba dheeraado madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis lafta gareen oo fulinaya amarka madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ayaa gaaray magaalada baydhabo waxaa lagu sheegay in safarka madaxweyne lafta gareen ayaa ah mid gaaban oo laba cisho qaadan doona isagoo dib ugu soo laaban doona magaalada muqdisho sida wararka ay sheegayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa calansida media u sheegay in farmaajo uu qorsheynayo muddo kororsi maalinta talaadada ah wuxuuna ku amray maamulada taageersan in ay dib ugu laabtaan magaalooyinkooda beesha caalamka ayaa soo saartay qoraal ay uga digayso farmaajo in aanu ku dhiiran muddo kororsi iyagoo sheegay in uu dib ugu laabto miiska wadahadalka isla markaasina afisyoono oo ku laabto si halkaasi shirka mar kale ugu dhaco si kastaba ha ahaatee madaxweynahan aan waxba maqlaynin markasta tallaabo uu qaado waxaa daba taagan beesha caalamka dhinaca kale Puntland oo dalab u dirtay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland mudane Cabdullaahi Cali Xirsi Timacadde ayaa mar kale ku celiyay maamulka Puntland uu diyaar u yahay inay sii socdaan wadahadalladii teendhada afisyone oo dowladda ay sheegtay inuu fashilmay wasiir Timacadde ayaa sheegay in madaxda sare ee Puntland ay ogol yihiin go'aan raadinta xal doorasho middaas oo si wada ogol ah loogu geli lahaa doorashada dalka Puntland weli waxay joogtaa miiskii wada xaajoodka ee lagu ballamay waxaa naga go'an raadinta xal doorasho loo dhan yahay lagu geli karo si dalka xasilooni darada siyaasadeed looga badbaadiyo ayuu yiri wasiir Timacadde oo qoraal kooban soo baahiyey sidoo kale waxa uu ka dalbaday madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo inuu ku soo laabto miiska wadahadallada si xal kama dambeys ahi looga gaaro caqabadaha ku hor gudban shirweynaha doorashada waxa uu hoosta ka xariiqay in heshiis dhinacyada isku haya doorashada ay gaaraan uu dalka ka badbaadiyo xasilooni darro siyaasadeed wasiirka ayaa hore u sheegay in Puntland ay u taagan tahay ilaalinta sharciga iyo ku dhaqashada dastuurka u yaala dalka isaga oo ku eedeeyay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay ku tumanayso shuruucda dalka u yaala hadalkani ayaa imaanaya xilli ay dhowaan dowladda federaalka ay shaacisay inay fashilmeen wadahadalladii ka socday teendhada afisyone
بيش عالم كايا كورسي قابان او فرديس مدحوينها وقت جيسا دمادي هدي او مدو كرورسي سميو عيد اقباليس مجرتو هدي او تيندا دا افسيوني ديدو عيد كيا ليس مجرتو لبادر دينا عياكسو حرمتين مدحوينها وقت جيسا دمادي فرماجو شرعي دارانا كومو سيجوغي كرو كورسيقا او مدو صوماليات